maantaan islaam iga naxiyo ehel xigaal waaye arbow ina garaad yuusuf baa aanaday qabay waa tu akhbaartii yidhi aaminka ahayd sax kulan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkii sahanka sugaanta ee aan halkan idinku soo gudbin jiray barnaamijkaasi waxaan ku soo qaadanaa waxyaabo kala duwan oo la xiriira sugaanta soomaalida haddii ay noqon lahayd sugaantii dhinaca dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabihii dhaqan ahaan soomaalidu ay soo martay guud ahaan kuwii guurka iyo xididka iyo waxyaabo badan oo kale la xiriiray jacaylka kuwii ku saabsanaa intaba halkan ayaa idinku soo gudbina waa idinka mahadcelinaynaa aragtiyadiinna falcelinadiinna tusaalooyinkiinna talooyinkiinna intaba aad aad ugu mahadsan tihiin maanta waxaan idiin wadnaa gabay kaleeto inta badan halkan barnaamijyadaad rag odayaal ah oo nimankii daraawiish la oran jiray ku abtirsada kii weynaa kii u yaraa iyo kii dhexe aan sugaantoodii mar walba halkan idinku soo gudbinaa waxyaabahan usoo gudbinaynana waa qayb weyn oo ka mid a sugaanta soomaalida ayay ahayd oo taariikhda ama waqtigaas iyadaa si weyn ugu xusnayd hadda waxaan idiin soo gudbinaynaa gabay uu tiriyey allahu naxariiste sayid maxamed cabdilla xasan gabaygaasi soomaalidu way mahmaadaayoo abaal nin gala waa la arkaa laakiin nin guda sida lagu arka way adag tahay bay soomaalidu dhahda marka gabay abaalgud ah oo sayid maxamed cabdilla xasan intii abaal loo galay maanta uu sugaan ku gudayo weliba uu dardaaran xoog badan raggiisii daraawiishta uu kaga tegayo oo uu kala dardaarmayo qofkii isaga abaalka u galay faraciis ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa qaasim sheekh ayaa garabkayga taagan ama fadhiya kusoo dhow qaasim maansada iyo bulshada cabaasow aad baad umahadsan tahay saaxib daawadayaashana aad bay umahadsan yihiin sidaad sheegtay maanta waa tix xaruntii daraawiishee laga tiriyey waaya odaygii daraawiish utunka weynaa hogaamiyahana ahaa darwiishkii sayid maxamed ahaa sayid maxamed cabdilla xasan baa tiriyey haye dhacdo qurux badan buu ku soo baxay laakiin sheekadeedu aada u dheer tahay use baahanay waqti gaara la falanqeeyo laakiin maadaama maqsadkeenna iyo maanta meeshaan u dalleynay gabayga yahay sheekada si kooban baan wax u dulmaraynaa waxaa jiray shirqol soomaalidu taqaano leahdo gurdumi balle gurdumi leahdo meel ka dhacay oo sayidka iyo rag la socday la damcay in aakhira loo diro la xasuuqo wadooladegaanka ku taal shirqolkaa rag soomaaliyeed baa fulinayay colaadaas wixii keenay iyo sababtan iyaduna sabab bay lahayd oo nin baa daraawiish ku maqnaa way ka samri waayeen baa jiray oo iyaguqulahoodu waxbay tirsanayeen marka godobay tirsanayeen bay uhaysteen godobay tirsanayeen bay uhaysteen marka halkii u sareeyey iyagu ka bilaabeen odaygii bay damcan inay khaarijiyeen odaygii way waceen oo waxay dhahdeen sayidii sidii aad dee reeraha u timid dagaalkii jigjigo markuu dhacay kadib wa dee laguma dabaaldegin maanta waxaan rabnay inaan ku dabaaldegno fardaha dushooda kuugu geeraarno dee noo imow haye wuxuu markii hore uu ka labalabayay laakiin markii dambe uu go-aansaday inuu yimaado oo caleemasaarkaas iyo maaragtay damashaadkaas u ajiibo meeshii markuu yimidna shirqool baa meesha diyaarsanaa ee in la dilaa la daba intii haddaba waqtigii loogu talagalay iyo mashinku xilligu fuli lahaa daqiiqada ka hor baa nin usoo digay ninkaa waxaa la odhan jiray garaad cabdi garaad yuusuf baa ninka la odhan jiray kadibna ninkii baa usoo digay haye ninkana usoo digay wuxuu sayidi meesha waa lagu dilaya waa lagu khaarijinaya dabaashaad ma yaallo dee ohow ninkan marka ma qoladii qolada shirqoolka dhigtuu ka mid ah qolada shirqoolka dhigtuu ka mid ah alaysa minkum rajulun rashidi wey rajulun rashid baa reerka ka mid ah waya ninkaasi wuxuu diyay dabcayn uu badbaadiyay sayid wuxuu sayidi waa lagu dilaya ogow haye sayidkii meeshii madashii isagoon imanin bay nin sayidka u ekaa oo cabaas la odhan jiray oo darwiish ahaa oo raggu sayidka ugu dhaartu ahaa oo duubkii sayidka kale xidhan u eg bay isagii moodeen kiibay khaarijiyeen oo leefsiyeen sayidkii lagu bedelay sayidka ahaan buuna u dhintaye mayaasayid ahaan buu dhintay meeshii lagu kala carariyo lagu kala irdhooyo dagaal baa ka dhacay oo lakala carar sayidku iska noqoyay oo nugaashiisiiba iska aaday oo xarumo samaysayay oo waddankiisii markuu tegey baa waxaa dhacday wiil uu dhalay ninkii badbaadiyey baa xarunta yimid daraawisheed waaye sayidkuna sida la sheegay nin wuxuu ahaa deeqsinimo iyo aftahanimo iyo abaalgud iyo waxaasoo nin ka dambeeyuu ahaa howlaha wiilka wuxuu damcayn loo abaalgudo waxay soomaalidu waagii hore sharafta baarka sare wiilkii in loo abaalgudo damca oo uu abaalkii aabihii u galay wiilka inuu u gudo fursad buu u arkay usoo gashay waaye
قبل بمرك تراوش كله بلام يا حلي ورويل كاس ورويل كهلي يوقد هي قبل أنت هسا هرد دلوع ليش هاي شيء إني منكي شرقال كده جاي بعرفك مرينا يا هي دتك وتعبنا يا ومعاوية تعرضي بتعبنا يا كده نويل كاس هلي دايولي ويا وانسكب بلعبنا هنا قبل كنا حكي حين إن أبوك أو قرش شقام المدرس قبل سيد كوري مانتي أسايو هو دعاء دنيا أفودي مانتو أقعدين سدي أبو إبوباي مانتو أدون كيغان عي أريو جيليبة مانتي عباس كو أشلين أولي حوارنكا مانتي إبليس كي إلتشحنا إبتليناي إلتشح سوانين كمدة رجع شرقال كليجايو حسين يوسف حرسبة اللي هذا بيقولي قراقي بوجو حكم معنا إنك إلتشح حسين ما نانيس ويلتشح لكن حسين يوسف حرسي قبل كيس أنا بيجو كشاب مهم سمع هذا قبيلة وعي تهرجت كأنه قبيل كما هو قبيل وحول مانتي إلتشح مانتي إبليس كي إلتشحنا إبتلينا إبليس بكشاب يا مانتو إبليس كي إلتشحنا إبتلينا إذا الكيس سوبر مالنتي أبغض إيدي بيب وعي لكن هالك سوق مجعل مانتان إسلامي كان نحية أهل حجال وعي أربو إنا جراد يوسف با أنا ضي قبيل وتو أخبرتي يلي آمن كأحد صح واتو وركي أنكو وركي أنكو أمانجلي واكي يلبر وياه وحول واتو أخبرتي يلي آمن كأحد واتو إسقو إيجاد دقي أوله فرسه وفرسك وملا فرسي ملا فرس وكو بحصل يحبسي واتو إسقو إيجاد دقي أوله فرسه إنك استو أمحار أكو عافرنشي أنا استي إسقى إيه أباد كور للابا وهو أول جذي مرهم بان أماه بحن حتى نقل كلا يدقن واي تينتي مرما اسكا غودي تينكي مربا اسكا غودي ابو واي نينكان نينكا سوسن دراوش سو غلين بوليه سمارت ها اسغا و ايدينيا و خولو يهاي كولاي مونا انغا نغا ميد اهين لكن شقف في عن قبط شقف في عن بقبط واي و خولو مركي روب انكودو بان لها الين ديدوغي واي سوال خولن جيره مركي عيد اسقبتا تا اسقبتا خيلغاس نينكا ابال ارينيه ي نينكي قام بخاي ي نينكي واخ اسكا بخين ي نينكي خراغا بخين ي نينكي diye bixinaya marka roob da ay qaan bixi jiray ka wuxuu leeyahay markii roob on kado baan lahaa ilindido geey aroos iyo waxaan rari lahaa awro jeexyale aroos iyo waxaan rari lahaa awro jeexyale waxaan omaska si marin lahaa xamaro og dheer wa fardi way farda abaala oo raran iyo aroosiyo iyo gabdh yaban bixin lahaa isna maanta keer soo ambaday inankii weeyaan isna maanta keer soo ambaday inankii weeyaan sidii aabihi oo kala laga idaaya abaalka aabihi oo kala inuu gala laga idaaya wuxuu ila ogon yahay niman ina ilaa weyn ala koodsha oo wiilku uu agab laan sheegan way baraawishay ninka soo koos kulkuliy wiil ala koodsha oo wiilku uu agab laan sheegan afka wuxuu ka doono iyo wuxuu uur ka rabasiya way afka wuxuu ka doono afka wuxuu ka doono iyo wuxuu uur ka rabasiya ninkii loo ihsaan falahayba inig u dheereeyo way war ninkasta oo la siinayo oo la wanaajinayo xoolo la siinayo la abal gudayo inig u dheer isaga waxa u dheereeyo waxa u dheereeyo af Soomaali qurux badan baa ku jiray laakiin dulucda gabayga wuxuu ahaa meeska u dambeeyay ee gabayga beedka u dambeeyo ah ala koodsho oo wiilku uu agab laan sheega afka wuxuu ka dooniyo wuxuu uur ka rabasiya ninkii loo ihsaan falahayba ina ku dheereey intaas uga dalaha inta kale waa ararti iyo qabiilki meel ay shurqoolku ka dhacay taariikhdi bu xusay abaso sayidku nin noocyo badan buu ahaa maan leedo inigi wareeraynay isagoo sayidigi ay madax isku la jiraan shalayna waxaan wareeraynay gabay kale oo u leeyahay oo raganimada inta la soo maagay oo la yiri dadkii buu laayay gaaliye muslim buu laayay dunida kama badbaadin waa arintii waa arinta aad Soomaalidu ilaa hadda maanta ay ka hadlaan oo ah sayidku نوح حدبو اهاي قد يدوني منك كما بتبالي منك كما بتبالي نا قوي بو كفكر مقصي مركا اوه قروح بضان وان شدي بدا وضايش اللي وداقني هو اي مركا ننكاس ننكاس افنا لو مكر لغنشري حتى علماء الصومالية لما مسلا لغنشري بحث لما سمين شري وايا كعب سنجري ودلي بي ودلي بدو حاكسو كيسي مسلا اهاني ننشري عضا يغان بوها لكن ورن شري ويا لغن نحيو بس ها ها لكن ورن شري الله يا افلم حيول مره دام وداد ايات له الى اكينين وي اما انا قال لي ورن كره انتني اهان ميس وي الله يا افلم داليه ايغا اسلوب يسوي مره دام المساله اللي يجي هلي او نين مساله قرب دغان كره جيرين طول ما لا ايغا هادو بول باش وي يا مركا نين نو عاسو اها ما سداسنا ما انت انت سينو كسو كوبين وحا كلا تو كم وقت
sidku nin hawl yar isaga laftiisa ma ahayn laakiin isaga laftiisa mar badan baa isku dayo iyo caqabado iyo shirqoolo iyo wixii badan baa jiray dhan kastaaba ha noqdaan jalfis badan baa loo dhigay oo Soomaalidu waqtigaas de hawshu ku jiray ku kala qaybsanayd marka intaas waxa dheer oo laga qaadanayaa war adii aba lagu galay yarada habadnaada iska gud iska abaalka gud way intaas laga ya laga yaala ya waxa ugu muhiimsan kulli ee waxa kale toon soo koobnay waxa fariimaha aad waxa loo soo qoraa Soomaaliga kale ka daaya gabayga suugaanta noo sheego waxa marka idinka laftiin waa inta galeyna tan iyo kulanti dambe amaan Allah.